كيسكودي ولا جودبي محكمة الدنبيلة دجال كان لو جودبي ولا الأقبال ولا سبب جري كيسكودي hogamiyaha kumil gaarka ah ee maamulka SSC Khatuma Abdulqadir Ahmed oo Cali Firdiye oo wariyasha kula hadlay magaalada Lascaanood ayaa dambiyo culus ku eedeeyay Soomaaliland kuwaas oo la xiriira dagaaladii cuslaa ee sanadkii la soo dhaafay ka dhacay gudaha magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Sool Firdiye ayaa shaac ka qaaday madaxda Soomaaliland ay ka gudbiyeen دعوه جيين محكمه عدالته دونكا اي سي جي سي لوغلو حسابتمو حسوق وشاغين اي كغيستين لاس عانود سيدو كلو حو تلمامين محكمه دي اقبش دعوه دي غدبيين اين لا وداغين مغعيدا شخصيات كي كلو تلها ديباتوين كاسي ديباتدي ان غادي مرنبا عندي ما يغلين ان لا الا هو اما لا هرو هلكن وحان ادي كو بشارينيا حفلت قارنا أنو قبان دونا هدي الله يكاد يقول دخسو نمان كي دنبيا دقال كي كيستي لاسعانوت كيس كو دي والا قد بيي محكمة دنبيا دقال كان لو قد بيي وانا لا أقبلي والا سبت قريي كيس كو دي دنبيا دي اي قلين او قران يما قعيدي دنبيا لياشاها حفلت دن ميد كبر لارم بانكوشا عندنا هدي لهاي ده هذا عيد كاست أودم بقشي يدور كاي كل هايين دبعت هذه أمد دن لوج يستي وقرنت هاي والجو إيديي محكمة أدون كنا وي قاري أو والله سبب تجري وانا لقى قبلك waxay isu taageeray hawsha oo qabtay qareenno iyo gariyaqaano Soomaaliyeed iyo kuwa reer SSC ah oo qaar koodna halkan ay la joogan laascaanood qaarna caalamka ay ku filqsan yihiin sidii uu sheegay garaad waxa loo cuskaday dhibaabihii halkan ka dhacay dadka jooga Yurub iyo North America ee heladoodii dhibaatooyinka loo geystay ba kamid ah waxyaabaha loo cuskaday kiisas ki dhacay cadeymahoodii inta ay leegihiin iyo cadeymahoodiiba waa la gudbiyay inta hadhayna maxkamada dambiyada dagaalka ee adduunka xeer ilaalinteeda ku daba joogta oo baareysa oo urursan doonta ilaahay idinkii kelmadan hordhaca ah waxaan ugu bishaareynayaa dadkeeni dhibaatoobay oo intan ay ugu horeyso waxaan sa qaban doonaa xaflad ballaaran oo sawir oo laga muuqaal lagu muujin doona dhibaatooyinka dhacay intay leegtahay kuwa dambiyada galay muuqaalkoodi iyo nin waliba waxa uu ku eedeysan yahay waxaan u mahadnaqayaa ururka qareenada SSC Khatumo oo halkana xafiis ku leh Yurub iyo North American xafiis ku leh kuwaasa ururiyay cadeymaha dambiyada dagaalka la wadaagay saaxiibadood la wadaagay xafiisyadooda meel wanaagsanna way maraysaa arrinkan ha lagu bishaareystay ilaahay idinkii laascaanood ayaa waxaa hore uga dhacay dagaalo qaraar iyo duqeymo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab fara badan kuwaas oo socday dhowr bilood oo xiriir ah xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyay magaaladan waxay ahayd mid deggan inkastoo weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Sool. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.